سلطان موسى معلم فري او اه سلطان كا بلوينت الشقال اي قبل هذا جبلان اي دبت جوغا مدودا كو اها مقالة عاصمة ده مقدشو اي نول كيسي اي دل كيسي اي بيرتي سي لهايستو سيدو كلا وحارمنا واربحينينا ان كد ديارينو اما ان كغه اللينو اي عداد اسكي حالي لساشالي لساري اي هقاميها كو احدا آران جان اي داني اي لغو قصبينو هقان سمو majority umada Soomaaliyeed iyo danta umada Soomaaliyeed taasina ay keentay maanta asagoo aan la amrin in uu tago lagu een aan madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya way dhamaatay xilligii ku dulnoolashada way dhamaatay xilligii beenta way dhamaatay xilligii saxbuurta barnaamijka loo ku marta qaar wuxuu ku hayaa suldaanka beesha sheekada suldaanka sugaya suldaan Muuse Macalin Farey baan sugaya uu soo galaya laakiin waa si warbixinaya suldaanka soo galo aad iyo aad barnaamijka shargareeya haajiyo barnaamijka la shargareeyo hal isgaarsiyo qolalka geeyay kulli insha Allahu bi idnillahi kariim shalay galabti kadib markay soo gaareen madaxweynayaasha dowlad goboleedada Soomaaliyeed ee xorta ee Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya hoostago ee saddexda ah waxay shir la qaateen beesha caalamka airport-ka magaalada Muqdisho waxay ka wada hadleen xaaladda uu dalku marayo mowqifkooda ku aadan doorashada dalka cidda diidan doorashada warbixin dheer ayaa laga dhageystay maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ee saddexda ayaan cadawga u shaqeyn ee Soomaaliyeed waxaan rabaa intaan gelin suldaanka oo naga seexan rabo suldaanka beesha Sheekal ee Jubaland ayaa qadkiigu jiro waxaan rabaa inaan ka wareysto tacadiyadii iyo dhibaatadii uu u geystay maamulka amiirka ee countiga 48-aad ee gacansaar kale leh kooxda Aranjan ee Kenya iyo shirkan dhawaan la filayo inuu ka qabsoomo caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharre ee Sultan ma maqlaysa? Seedu aragtaa Axmed Madobe dhibaatada oo shacabiga reer Jubaland ku hayo oo adigu aad ka mid tahay oo maanta dalkaagi iyo bartaadi iyo beertaadiba aad ka soo barakacday ee aad saaka qaxooti ku tahay magaalada Muqdisho iyo sida habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya ula dhaqantay ee ninkii saasaa dhibaatada u geystay shacabiga Soomaaliyeed haddana masiirkii umadda Soomaaliyeed lagala tashanayo sidee u aragtaa baan kuuri aad baad u mahadsan tahay waan idin soo dhaweynayaa wareysiga aad hadda ii soo bandhigteenna waan ku qanacsanahay waxa weeye su'aalaad haddii aan kaaga jawaabo walaale ninkaasi waa nin runtii taariikh madow dhigay taariikh madow buu dhigay waa ninkii ugu horeeyay oo dad Soomaaliyeed qaxiyay oo deegaanadoodii isagoo maamul sheeganaya waa la arki jiray qabaa'il dirira oo intii isdilaan kala guura laakiin waa ninkii ugu horeeyay oo isagoo maamul sheeganaya ee qaxiyay qowmiyado dhan ama qabaa'il dhan oo 2000 sano dhul deganaa qaxiyay ee qaar diyaarada saaray qaarna dilay qaarna muxuu ahaa si kale u soo raray kuna bedelay dad aan deegaankaas u dhalan oo aan maqal weligood xataa weligood aan maqal ku bedelay waxaa ka mid ah in inta la qabsaday ceelal iyo beero iyo degaano inta la qabsaday la asal dooriyey ee la bedelay la dhistay dib ceelal looga qortay ceelal aan aqaan oo 460 sano la isticmaalayey ayaa barqacab intal ka tarbiil la geliyey oo la bedelay oo la dhistay aad dib ceelal looga qorto magacyo loo samaystay ma garataa adeer aad iyo aad ku soco aad baa lagu daawanayaa war barnaamijka shargareeya waa xasaasi ninka hadlaya waa suldaanka beesha Sheekal ee gobolada Jubbooyinka suldaanka guud suldaan Muuse Macalin Farey baa hadlaya hadla shargareeya barnaamijka intaan caqli gal ma had ku daawanaysaan leyla hadla shargareeya qolalka Garcia ku soco waxaan nasiib darro ah hadla shargareeya dad abid kood aan gobolnimo arag oo ayaga iyo abkoodii ayaydood aysan gobolnimo arag ee gun ahaa ee la gumaysanayay
ee madaxa agta looga hayay meeshay iyagu is-xurayn lahaayeen, annaguna aan caawin lahayn sidii horeyba u caadada noogu ahayd in iyagii nala ku soo raro. Markii nala ku soo rarna, dadkii abyaalkood iyo ayayaashood godanimada ay u dagaalameen ee Talyaani iyo Ingiriis iyo Boortaqiis iyo wixii kasii xageeyey, abyaalkood ay u dagaalameen, ay ku dhinteen, ee xor ah in loo soo raray dad gun ah oo abkoodii ayaydood la gumaysanayay iyagoo aan gabaal fiirin oo deegaanadoodii iyo dadkoodii aan wax godanimaa u raadin. Aad iyo aad suldaanka malaha dadka ka yara xun wuxuu joogaa caasimadda magaalada Muqdisho, dhibmise mala telefoon baa soo galay, wuxuu ka wadaa hadalkaasi markuu leeyay dad la gumaysanayay waa Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji. Maxay ku sugan yihiin? Gumaysi bay ku sugan yihiin, deegaankoodii gumaysi baa haysto, annaguna sorry baan u nahay oo ilaa iyo hadda sorry baan u nahayn. Meeshii annaga aan kaga hiilan lahayn buu leeyahay, oo aan deegaanada naga maqan soo qaadan lahayn, in maanta kaayaga xorta ahaa dadkii gumaysi ka hoos jiray Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji ay soo qaataan colaad. Asalaamu calaykum Sultaan. Aad baad u mahadsantahay, aad baa u tacliiqisay, telefoon baa iga garaacaya. Marka waxa weeye waan ka xunnahay adeer 1964-kiina Soomaalida xorta ahi waxay u hiiliyeen, ay dagaal u galeen oo wiilal ku dhinteen, in dadkaas telefoonka ka daaya suldaanka way dhibayaan, way qaladaarayan, way ciidamada axmed madow waa suldaanka beesha shiqaal way waxsaa u dhibayaan. Waan wadaynaa hal la sheergaray qolalka la gaarsiiyo. Waxaa marti inoo ah maanta Suldaan Muuse Macalin Farey oon dirqi ku helnay suldaanka guud ee beesha shiqaal ee gobollada Koonfureed, khaasatan Jubbaland, oo dibadjoog ku ah magaalada Muqdisho, oo kasoo barakacay bartiisii iyo beertiisii oo kasoo barakiciyay ina raabi. Asalaamu calaykum waxaa shaaridlah way dhacdaa wax kasta. Suldaan telefoon iga gooya, waan ka xumahay, may maqlaysaa? Aad iyo aad Suldaan, hal la sheergaray barnaamijka qololka gaarsiiya. Suldaan, waxaad ka wadaa malahan filayaa dadkii annaga lixdii afartii aan u dagaalanay, sabankii aan u dagaalanay, rag badan oo qiimo badan oo Soomaali ahay naga baxeen, in maanta inta noo soo kaxayaan cadow noo soo horkacaan ay dalkayga horta aasiiyaan oo ay ka dhigaan qayb Kenya ka mid a. Xaashaalilah kamaana filin baad ka wadaa, ku soco. Adeer, waa runtaa, anigu taariikhdaas waa soo joogay dagaaladii 77, raggii joogay oo ka qayb qaatay baan ahaa, taariikh badan baan hayaa, cimrigaas baa Ilaahay i siiyey. Adeer, dadkii nuucaasahay oo ilaa saacaddaas aanan ka tanaasulin, haddaan nahay Soomaalida xorta ah, aanan ka tanaasulin in aan gobolka maaragtay muxuu ahay waqooyi bari ee Kenya ay ula baxday oo NFD inaan xurayno, aanan ka tanaasulin gobollada maaragtay muxuu ahaa la yiraa maaragtay Soomaali Galbeed inaan xurayno, aanan ka tanaasulin, ayay meeshii annagu intaas oo hididiilo iyo walaalnimo iyo hiilo aan u haynay ayay waxay soo wateen. Kuwii ayaga gumaysanayana way soo qawateen, kuwii la gumaysanayana way soo dhaqaaqeen. Waddanki xorta ahaa iyo dadki xorta ahaa oo qiimaha badan ku fadhiyey ayay la soo aadeen, muxuu ahaa dulligii ayaga hayay, isla markaas waxay dullaysteen oo ay sharafti ka qaadeen gabadhii xorta ahayd iyo wiilkii xorta ahaa iyo waalidkii xorta ahaa oo dhaxalkii abyaalkood iyo dhiiggii aabayaashood ku xoroobay ayay ka qaadeen xorriyaddii. Waxay xorriyaddii ka qaadeen xuduudihii Soomaaliya oo internationalka ahay oo caalamiga aha ayay naga qaadayaan, iyagoo kala soo heshiiyey Kenya oo cadow ah, weliba cadow doqon ah, cadow doqon ah oo annagu hadda ka hor aan u diyaarinay in gabdhuhu ay la diraan, ayay noo soo wateen. Marka waxaan leenahay dalkan ma duloobayo, dadka u dagaalamidi jirana waa joogaan, ninkii damacsan in uu cadow ku qabsado waddankan
ee bad iyo biri ku qabsado ee xuduudaha la yaqaan oo Soomaaliya oo baabi'iyana laga yeeli maayo أحمد مدوبي مامل كي سندل يدد يدقان أيها كمقان وحانكو شيغي دارها حد الله ديسيو حد الله ديسيو وحان لين هاي وابولي قران وابولي قران أيها لين هاي مد قدمو لولك سوماليا كيانا كما قدمو أين أفريكان كالنا كما قدمو ما في إمارات إيه وحلا مدنا كما قدمو iyagana waxaan leenahay aan idin heelinne wadanki laydin ku dhibay ku noqdo anaga hanna dibina saa idin kugu heelino saasan leey aan sultan waxa dhawaan la qaban qaabanayay aad maal dhooti ka qayb gasheen kulan hordhac ah oo lagu diyaarinayo shir dhawaan ka qabsoomi doono caasimada gobolka gada ee garbaharin aan adinka xaqiina beelaha hawiye ee gobolada jubooyinka degan ee majority ka ah jubada hoose iyo jubada dhexe maxay kaga qorsheysan adeer waxa weeye hadii oo saddexdi gobol ee gobolka ee jubada hoosana oo ninkaas iyo cadawga keegaatiga ay haystaan gobolka jubada dhexena uu gacan kale ku jiro nasiib wanaag gobolka geda oo maanta ay maarata ku jiro gacanta maamul isfahmaya oo xagga dowladdana fahmaya isaguna isfahmaya hadduu gacanta maamul isfahmaya ku jiro gobolkaasi nasiib wanaag ayuu noo yahay waqtiga iyo waxdheefka iyo wiilashii lagu bixiyo gobolkaas ee lagu xureeyana waa u mahad celinayna waana u duceynaynaa jaaniskaasna waxaan leenahay soomaalida jubooyinka degan ha ka faa'iidaysato gobolkaas xurta ah maantay oo xoolaha iyo xiniyaha badan lagu bixiyey waan maaragtay kalsooni badan baan ku qabnaa waana kabaynaa waana kaabaynaa shirkaasina wuxuu noqon doonaa shir ka qiimo badan kana wax ku oolsan kana sumcad wanaagsan wixii isagu uu dhisay shirkaas waxaa kasoo bixi doona wax ka qiimo badan wixii axmed madoobe dhisay oo ahaa war saddex qof iisoo taag mid baan kala baxayaa oo xildhibaana iyo muxuu ahaa qaabkii xisid bursiga ahaa ee uu ku sameeyey maamulkaas isaga uu hor joogo maamul beenaadka ah wax ka fiican maamul ka fiican ka qaab dhismeed fiican ka tayo fiican ka kalsooni fiican ayaan rajaynaynaa inuu kasoo baxo meeshaas waanan adkaynaynaa waana ayidaynaa waana ka qayb gelaynaa waxaan ku sii talin doonaa in wax ninkaas noocaasi uu ka shalaayo oo uu yiraa war maxaan horay anigu u samayn waayey inaan anagu samaysano ayaan ku talin lahaa. Okay, Sultan, dad fara badan oo Soomaaliya oo ku daawanayaan, waxaad ka mid ahayd ergadii ama salaadiintii ee gobollada jubooyinka ee soo jireenka ahaa. Adiga ka beel ahaan, markaan nin aniga yiri rag iska reeb, ka beel ahaan sheekaal xildhibaan adigu aad dooratay oo axmed madoobe doortay miyaa jira maanta oo kugu matalay kursiga? Maya ade er maya sideedaba qorbo. Halow Sultan. Halow ha Sultan. Ha maya way jawaab adar jawaabtu waa maya sideedaba qofku marka uu doonayo in uu dad dullaysto wuxuu ka dhex doortaa dad dulliga ogol oo dusha u dhigta oo dacaska uu la fuulo ayuu ka doortaa. Adeer waxaan dooranay oo na matala oo meeshaas jooga ma jiraan, waxa weeye waa nin dulliya iyo kuwa uu dullaystay ee dagaalka hadda aan ku jirnana lambar kow waxaan ku xoraynaynaa kuwa isagu hadda uu kabaha la fuulay oo dusha ka saaran yahay. Aad iyo aad Sultan, waxaan filayaa waxaa tahay suldaankii baasha sheekaal ee gobollada jubooyinka dhaqan soo jireen ahaa tahay, waxaa sidoo kale la dilay suldaankii adiga jaalkaaga ahaa ee hawiye ee allaha u naxariisto, suldaan rashiid durre.
waxaan ogsoonahay in maanta dhulkaadi la qaato oo beerahaagi la qaato oo ceelashaadi ceel dhiig ilaa iyo akademiya ku yaalla ee taariikhda ahaa ee sheekaaleed la qaato waxa gacanta ku siinaya maamulkan madax kutida ah kenyaanku wataanay dhulku ku qaadanayaan waa niman adiga kugu beel ah oo madax dalkan ka soo noqday kuraastii dowladda federaalka ah soomaaliya ee kugu matalayay oo ka mid yahay sheekh shariif oo ka mid yahay xasan sheekh maxamuud iyo kuwa siyaasiyiin oo hadda u qaawan inay qabtaan xilka sare ee dalka soomaaliyeed ma la isoran karaa gacanku dhiiglihii dhibaatada ummadda u geystay dad iyo dal soo barakiciyey salaadiintii soo jiraanka ahayd ee ilaa iyo u n c aan qaxin dagaaladii ahliga ahaa aan qaxin in maanta xamar dibadjoog ku yihiin kii soo qaxiyeen in beesha adiga aad ka dhalata ihraab ay hilib iyo owlal u qasho ay u sacabtunto taa maxay ku tusinaysaa aad bi aad su-aashaas way iga lixisan haye ku soco sudaanka barkee waxa weeye dulligii wuxuu waa daqar igu dhacay barkee waxaad itaabsiisay dulliga ninkaasi uu maaragtay horjoogaha ka yahay ee dadka dusha ku qaadaya oo xambaarsan in ay yihiin kuwii aniga dad ii xigay ama hawiye ha noqdeen ama hiraab ha noqdeen ama sheekhaal ha noqdeen runtii su-aashaasi waa igu daqar waana kuu qirayaa in dad hawiyaa oo siyaasiyiin isku sheegaya oo masiirka dhulka waddankan wax ka soo noqday rajana ka qaba inay maaragtay mustaqbalka ay wax noqdaan in ay meel dadkii berimageydada ahaa lagu laayay lagu dilay laga soo qixiyey in ay u sacabatumayaan oo ay u caleemasaarayaan runti aad baan uga xumahay waa runtii arrin aniga igu soo noqotay waxaanse kuu sheegayaa waxay gasac daloola ayay biyo ku gurayaan dadka dhulka u dhashay ee 2000 sano ka badan degan ee abyaalkood usoo dagaalameen way dagaalami doonaan kan siyaasiga oo isla ku danaysana wuu daali doonaa kan dulmiga ku yimid ee lasoo duuliyey na waxa weye waan iska diri doonaa waxaan u tacsiyeynaynaa oon u duceynaynaa dadkii meeshaas ku dhintoo birmageydada ahay oo suudan uu ka mid ahaa maanta rashiid lure iyo intii kale oo la mid ahayd marka hadde runtii meela caawa kaga jawaababa ma joogo haddii aad itiri maaragtay qeyb adiga kaamida ayaa cadowga xambaarsan oo doqonka iyo dulliga xambaarsan waana kaaga mahad celinay su-aashaas inkastoo igu cuslaan aad iyo aad buu suldaanka u mahadsan yahay suldaan su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay dalkan waa 4.5 ninkan hogaamiyaha aran jan ee deni wuxuu axmed madoobe u xambaarsan yahay axmed madoobe oo qabri dahare iyo dhagax buur ka yimid oo dalkiisii la haysto oo uu baabuur sokoro siista dalkiisii in dalkaagii iyo beerahaagii barwaaqada ahaa ee ilaa iyo waxaad degan tahay amuume ilaa iyo kuyo barow baad degan tahay dhulkaaga inuu siiyo uu dhul asaga uu inadeerkii hiilka u hiilinayo mar labaadan kugu celiye xildhibaanada iyo siyaasiinta hawiye ee meydkii salaadiintii beelaha hawiye oo kismaayo yaallo ku booqanaya xataa ficilka ama garan waayeen waxa uu dali rabo qabyaalada ah ee inadeerkii iyo tolkii uu dhulka isalayn ugu raadinayo inuu hawiyuhu dhulkaa gardantaa garto uu yidhaahdo annaguna maan tolkeen wax u raadino waayo waa 4.5 xildhibaanada sheeqaal iyo gaal jecel waa niman hawiye ah 6 iyo 1 hawiye ka mid yihiin intaa ma garan waayo xasan sheekh maxamuud adeer waad mahadsan tahay waxaad i xasuusisay ragga qaar in maaragta aan cambaarayno ragga mutaystana aan u mahad celinno waxaan xusaynaa aniga adiguna aan isla xusaynaa oon u mahad celinaynaa xildhibaan amiin jesow iyo raggii la mid ah oo arrimahaas ka dhiidhiya siyaasiyan si siyaasiya uga dhiidhiya annaguna si dhaqana ayaan uga dhiidhinaa idinkuna si warbaahina ayaad uga dhiidhisaan marka inta dulmigaas diidan oo amiin jeso uu ugu horeeyo xagga siyaasadda waan ammaanaynaa waana soo dhoweynaynaa runtii waxaan cambaaraynaynaa kuwa doqonta ah oo dulliga ah oo soomaaliya isma kor saarnayn soomaaliya way garab deganayd ilaa saylac ilaa lughaye ilaa maanta raaskiibooni ilaa doobley ilaa maaragtay xuduudda soomaaliya halkaa qoraxdu u dhacdo ilaa soomaaliya way garab deganayd isma dul saarnayn
هدي دكتل او اسدو ساري احمد مدوبي او دوليستي دكا او دوليسان اي كو داد او حيغينا اي او علي علينا هاي وحالينا هاي اركا دارينكا كوجيرا ولكن امين جيسو هي انيغا نفتي او سودان موسم علي فريقة ورمحان او دغالمينا وحان او دغالمينا هاداتين سياسيينتي او هبل يا هبل او حسن شيخ يمحو هاي شريف شي احمد او كلا وحالينا هاي وحماشا لغو باب ايو واقب دهيني ويلشيني اضياشيني اهلكيني وحمالي والبلا كفصان ايو اي قبضو ايضو ماركتا مدحا عرقولي او برورنيس اي كسو بحيس الجغل واهلكيني وحالينا هاي ويد الله حساب تمي دونا حفظا بني هلي ميسان داد كان نمت دمان ايو داد ادين كايدين ديدا ايا كسو هاري دونا dad ayagu maaragtay dib u xirooda ayaa ka soo hari doona haaqinka ayaa dhamaada dhulku ma dhamaado waa fashilantihiin waxaana rabnaa inaan si fiican u sii fashilantaan oo si fiican u sii la go'daan ayaan doonaynaa marka waxa weeye warki balbal hore u wadbal sii su-aalaaad aad u mahadsan tahay suldaan suldaanka beesha shaqaal ee soo jireenka ah maasha aad baan uga xunaa caawa in bartaadi iyo beertaadi aad caawa qaxooti ka tahay dibad joog ah waana wax dhacay oo cinqaabah min allahi ka timid iyo wax ay ummadda soomaaliyeed gacmooda ku keensadeen aad baan uga cudur daarinaa aad baan uga xunaa arrinkaasi suldaan waqtiga kugu yar xilli dambana way kuhal wax yar ii ogolow haye waxay sameeyeen hadda xafiis la yiraa dhulbixinta oo sabarloog cadoo lagu soo daabacay meelahaas ay ku boobayaan dhulkii oo ay ku cabirayaan waxaan leenahay taas hayhaata hayhaata waaye warqadii dowladdii soomaaliyeed laga dhaxlay sabarloogii dowladdii soomaaliyeed laga dhaxlay dhulkii lagu gaday oo lagula kala wareegay waa ka haraynaa dhulkii dhaxalkoob familki iska lahaa ay maxkamad cadaalada kula kala wareegeen hadde ma jirta waay maxkamad cadaalada meeshaas halkaas xarafkaasa iigu laabay ay kula kala wareegeenna oo familkaasi dhaxalkooda ay maxkamad cadaalada dhulkooda ku wareejiyeenna waan fiirin doonaa ma ka harayno laakiin hayhaata waaye dabaqyada la dhisayo iyo daaraha la dhisayo iyo xaafadaha waaweyn oo la dhisayo stadiyada waa xaaqayna waana dudumin doonaa insha allah qarnigaana xaaqaya lacag hayska gelina xaaraan waaye waa booli qaran waa dhul qabiil ma gadmo soomaaliya suhdin bay kala leeyihin qabaail qabiil walba suhdin uu deganaayo u leeyahay oo qabiilka kalena uu ogyahay 120 kilomitir ayay asmado waxay u jirtaa kismaayo intas afka oo laysla daaqana waa la yaqaan inta ay u leeyihiin degaanna waa la yaqaan inta ka sokaysa ceel hadday ka qodeenna waa duugaynaa beer hadday ka dhiseenna waa duminaynaa xil hadday ku qaateenna waa ka xaaqaynaa soomaaliya isma kor saarnaan jirin mana nala kor saarnaan doono insha allahu qarniga ayaa cuni doona waxaa la yidhi aano iyo ulbira aboor ma cuno aano iyo ulbira aboor ma cuno dabaqa maanta laga dhisaayo dabaqa ceel dhiig laga dhisayo iyo buulo abliko iyo muxuu ahaa laga dhisayo xeebtaas aano waaye aano iyo ulbira aboor ma cuno intaas iga gaarsiiya suldaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta soomaaliya waxaan sheegaya waa taa magaaladan iyo deegaankan nimankani shaqo kuma lahan suldaanka hadda meeshuu ka hadlayo buula abliko dalxiiska ceeldhiig ilaa iyo akademiya saa markii looga baxa waa goob shiqaal ay leedahay wey goob beesha shiqaal fuq cumar ay leedahay weeye ree fuq cumar ay leeyihiin weeye soomaaliya dulmiga dadka ha laga daayo guri lasoo qaaday guriga hadda ka hor bay ka dhacday Hargeyso dabaq inta laga dhisa la yidhi laga u yeela guryaha lagu uma yeeli doontaan war dulmiga iyo boobka daaradu daaye war dhulka daaya war Daniyow jooji war Axmed Madobow jooji suldaan waxaan ogsoo nahay anigu nin degaan ahay goboladaas Jubbaland degaan ah magaalada Kismaayana aad baan u aqaanaa qofka degaan wuxuu ku noqon karaa inuu caanaha iyo dhuxusha keeno
قبل ليش صارن حبا حبا إذا وضعته يا كان ماسك كينا يا كان عبها كينا يا كان عانها كينا يا كان دحوشة كينا والله جرنايا أنا بو نما كان هذا الدجان كان قبل صدي لو قد هذا الدجان كان كم دقيس الدجان أنا نما كينان سببته أي لول كان أبوه بيان حقيق جينيا وأهرنا مركي مقالك سماي الله قبحه هدي هل كان لأدو عنجل يو باشي لأدو سعموج وارو قال جعل هدي كل بيت كل لأدو وارو العور مري هدي قد بري السوء هذا هل كان يحمر حق هذا السوء هذا وارو شيقال يا جرير يا بيمال حقينا ما كان كسماي كسوق قلان بل أمد الصومالية أبا يامي حقي كسوق قلان وحي إسوي دينيان مالنتي lugu bilaabo dagaalka maalintii kiyaatiga adoonta kiyaatiga taangiga kiyaatiga maalintii meesha ka leexdo ee shacabka duurka ku jiraahi ku soo dhaqaaqaan ayay ogaan doonaan meeshii aadayaan iyaga isweydiinaya ee waxay yiraahdeen hadda ka hor beledweyne ayaa iyagoo qaxootiya 77 lagu marti qaaday lagu soo dhaweeyey oo dowladda soomaaliyeed dadkii soomaaliyeed ku soo dhaweeyeen waxay yiraahdeen eeg kada baarkan hadda waa baarkii macruufka hayo beledweyne ka baxaya waa caw baarki eeg kada waxay yiraahdeen baarkan ee maxaa cabdilla xasan beeray halkaasii gaaray haddee maalin cadun baa laga qaaday hargeysana waa ogtihiin maalin cad baa laga qaaday tana ma ku daahayaan ma ku daahayaan nimankaasi walaalnimaan u haynay waddanaan la xurayn lahayn wiilasheenna horaa ku baxay wiilal kale hadda ku bixin lahayn wax dheef badan baa ku baxay mid kalena u ogolayn si ay maalin maalmaha kamida ay u noqdaan soomaali nasaba oo xura nasab darradii iyo gunti iyo gumaysigii iyo waxay nala soo aadeen annagay nala soo aadeen waxaa dhici doonta in annagana aan iska kicinno meelay usii kacaanna ay waayaan marka waxa waaye hiilo iyo walaalnimo dambe oo soomaaliyeedna ay waayaan waxaan leenahay isdabaqabta waxa weeye dadka soomaalidu way is yaqaaniin in qof intuu laba qoys ama saddex qoys intay soo guuraan oo col iyo abaar ka soo guuraan ama ha ka badnaadeen inay reer kale la degaan ay ku dhalmaashoobaan oo ay ku milmaan oo hadhow iyagoo wax ku ola oo walaalnimadii ku weynaaday oo wehelkii la siiyey ku weynaaday oo la jecel yahay in ma sameyn ma sameyn waayin mid wuxuu yiri eega kada muxuu ahay badan maxay cabdilla xasan a jeexay haye sultan muuse macali farey waa sultanka guud ee beesha shiqaal waad arkaysid meesha waxa ka jiro anigu aan ka hadlay waa idin sheegay sultanka hal su-aal baa igu dhiman hal su-aal baan weydiinayaa dabadeed waxaynu geli doonaa wixii annagu awooday boqol labaatan iyo kowda meesha ku jirto haddaan nahay difaac qaran waxaan usoo guurnay halkan like iyo share bagekan hala sheergaray hanla follow gareeyo si aad noogu dhiirigelisaan difaaca iyo dagaalka aynu ugu jirno guud ahaan qaranka soomaaliyeed gaar ahaan gobollada jubbooyinka sultaan su-aasha aan ku weydiinayo ee ugu dambayso oo inaan ku weydiiyo rabo oo adiga dhaliil adinka inku ah dhammaan reer jubbaland salaadiintiina aan inku dhaliilayno ayaan ku weydiinayaa ee u adkayso maadaama aan suldaanta waan ka cudur daaranayaa suldaan waan ogsoon nahay in dalkiinii la qabsaday ay dowlad kenya layaada ee qabsatay iyo camiilla u shaqaynaya annagoo kenyan leenahay adunku maalintii dalkiina la qabsaday waa layka soo tarxiilay qaarkiin waad soo carirteen qaarkiin waad soo tahriibteen xamar baad iskugu timaadeen qaarkiin hoteellaa degan tihiin qaarkiin xaafadaa dulsaar ku tihiin axmedna inuu idin gumaysto u dhulkiina boobo gaal buu u magan galay gaal buu u magan galay waana u gaajooday qaarkiin waxaan ognahay in hoteello laga bixin waaye ay ka caroodeen xmaayo ku tageen sida maxamed cabdikariil iyo rag la mid ah adunku dal laguma xorayn karo hoteel iyo qaxootinime ma inka go-an tahay inaad tagtaan gobolkii iyo goobihii xorta ahaa ee gobollada jubbooyinka waayo gado waa jubbaland waa meesha keliya xorta ma inka go-an tahay inaad guurtaan salaadiin iyo dhallinyaro iyo waxgaradkiin iyo saraakiishiin dibad jooga ah ee hoteellada iyo guryaha degan ee xamar qaxootiga ku ah in aad dalkiinnii dib u xoraysataan ood caasimadii gobolka tagtaan ma inka go-an tahay inkastoo uga gogo-aya
خدكو هدنا وان كفا ايدي سنة انت ان كفا من سؤال شاس هذا بقى المهمات دينا ده تاريخ ده بيبو ايه مارين في او مرحوية الشافي او او الرئيسي وعلى لب الرئي وحالة بالرأي إن الله إنت الدجان كهي والله سقطها وحالة جسوا جراعي ما إيش حرد دراويش تأيي ملحتو يا الله جراعي مرك أو مريو برك مجاز ماش قدام بيس وضدان أو كتم هذا إيربورك حاجة إن أوجا شمارك إسبتال كهور مرتا ما قبل ك لبلا في الجنال مرتا إيشفيشن كي يكني سد إيه دجا دج مدا إيه إسبتال كوضدان مرتا هل كاس مرك اللي سوق جاري أو يقدام ماتي وحود بالبدء إذا ما ذكياتي جاها ما أنت أفر بقوله وقف عبد مطي وإذا ما ذكياتي قد دلين ما أنت سوحال السوق بحيو مجال اللي جسوا بحيو ضك المجال إسكال هاي وقد قال لما يجي وقد أكت هاي بيش السيدي بيش السيدي وحي كو قفصد ماشاس ويقو أي سيد دابا انت قد قال لما بقولال قف كيبا بقول لود دلين مخاطر يغطا إن قف كيبا بقول لود دلين بيش السيدي marka adeer dagaal mad dagaal lama dagaal aan mad dhicine bal ciidanka kenyaatigu meesha halka ka baxo waa lays wareysanaya ciidanka kenyaatigu bal meesha ka baxo aad baad u mahadsanta ugu dambeyn adoo soo koobayo maxaad ka faa'iideysanaya fursadan aan ku siinay difaac qaran shacabiga gobolada jubbooyinka ah suldaanka u tahay ilaa suldaan mar haddaad soomaaliya oo dhan baa suldaan u tahay gada degan ee jubbada dhexe degan ee jubbada hoose labada degmo oo kenyaanku haystaan موجي انت كاري محادو غو باغيسا مدام سودان كو دي تاي ماشي هاتي يقول عري محادو غو باغيسا شعبي غو بلد جبوين كدقان وغو دنبين ادو سو كوبي ان ادر حوي ان الشعب كاتي خنتي ان وحان مالينا يا ان دارين كودون التاقين يا هاي بدال كودون السعودو waxaana ugu dambeeya hadda dadaalka ka socda gobolka gedo ayaa ugu dambeeya marka waxaan leenahay shirka gobolka gedo ka dhacayna hal la xoojiyo wax lagu farxana hal lagu soo dhiso inta kalena qolo walba jahada ay degan tahay waxaan leenahay ha u dabcina u diyaar garooba insha allahu waxa weeye inna maca alcusri yusran baan leenahay een culayska fudayd an allah loogu bedelo waxaan leenahay dadka kala joogana waxaan leenahay in iyaguna ducada iyo dadaalka iyo codka ay nagu soo taageeraan oo mid waliba uu yiraa war dadkaas waa laga gar daran yahay oo ninka garta daran mar keliya farta lagu wada fiiqo meesha hadda laga soo dhaweynayo ee xamar hadda gogol loo dhigayo ee hadda xataa airborki lagu soo dhaweeyey oo meel walba gogol loo dhigayo war ninkan waa gar daran yahay waa qaldan yahay haddii la yidhaah isagana badbaaday u noqolahayd annagana badbaaday noo noqolahayd marka waxaan aada u cambaaraynaynaa kuwa xambaarsan ee sida hadda yaa war waaban qarxay caawa waaban qarxay waan kusoo dhaweynaya waana mahadsanta aad baad mahadsanta sultaan aad buu suldaanka u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa suldaanka belweynta shiqaal ee gobolada jubbooyinka suldaan muuse macali farey aad buu u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga noo hore inkastoo telefoonno badan lasoo wacayo suldaanka haddana waqtiguna siiyo aad buu u mahadsan yahay soomaaliyay marka waxaynu isu sheegaynay oo aan idiin sheegayey oo inta aan ka hadlayay waxaasi ahayn wax kale maahan dadkan inay dhiban yihiin in dadkan lagu soo duulay in dagaanadoodii ay dowlad cadowho kenyaliyaada qabsatay kuwaana lagula heshiiyey dhulkaana idiin qabanaynaa annaguna intaanan qaadanaynaa adigkula ku dul noolaada oo baddan iyo dhulkan booba waxa kale oo macno ah meesha ka jira ma jiraan wax maamulaho soomaali leedahay kama jiraan wax lagu heshiiyey kama jiraan waa kuwa salaadiinta qaarna leedila qaarna soo cararay intaasaan uga baxayaa arrinka axmed ha soo wicin ha soo wicina بالله عليكم هاي سوعنا هاي سوعنا هاي سوعنا وصابك واه كان واضح هيسانا وصابك كان نقص سوعة كبها ور وصابك كان نقص سوعة كان ماهن ور وصابك كان ماهن ور لا إله إلا الله محمد الرسول ور هنقص نقص سوعنا هالكان قفك شخص كان سوعة يو وصابك إذا عدى واتا غانايا كان نقص سوعة وصابك إذا عدى نقص سوعة واتا غانايا محاط من حق أوسو عيسى إيمان كان لك غادي waxaan leeyahay marka halkaas waxaan naga gudbaya arrinta arrinkaas murugale hadda ka horna waan ka hadlay xasanow caawa waxa xamar qaxootiga ku ah xasan sheekh maxamuud baan la hadlayaa
شيخ شريف بان الله ليا عم برشا كور بان الله ليا نمك السياسيين تبلو انت هو الله ليا حولي بهراب عاو واحد الكودي يا دغان كودي يا دد كودي لا بابي اي الا صبر كي وا تلكين هلكا قحوتي كو هذا الفعل الذي ان او غرانيسان عاو سلطان كي غودي بيش شيقال اي لو بغي هلكا سو فديا بغالدي سي يا مسب كي سي يا عيل كي سي والله قاتي احمد مدوبة ايران رابي باقات والله قدلي والله قدعي والله قفصدي كي انت اكو سمينا واتسود ويريسا وسط صوب الشرسة مركا حاشا لله يبالينا عاد بان اقوحنا الرقاسي ان عاد بان انكاك تحسين ان دميرك النوع عاسي عقلية دا نوع عاسي اذن سيي ما مدنين احمد مانتا قولنا لكتان احمد ينات كل حساب تنتام بقى هيد لغو محكمة دايو لغو حيرو دقان سومالي اي سلاهين بو سمي صلاة دين سوماليات او بريم قيدو وقعنتي سكودري صلاة دين هويو دليمات الحمر بوتالين انت سيلا دو قاتان بالربا وكا قد بيا مرك احمد ديك هاي قوسك عنا وعن ربا ساكي برنامج كوان صغري وان كهالي وان هالي ساكيتو وحان كهالي ان داني مركي الشري سودقين ما مولادا دولادا فدرال كا سوماليا ما مول قبلي حبنت كاه الدولدة فدرال كاه الصومالية السد حضا اي قبل كبرادر لما ما امون لو حي اشقيا دولدش الشيء اجنبي بيورريهين فليس منا اعادنا الله منا بلنا لكن افرت ما امون الدولدة فدرال كاه الصومالية دو ليه ده هاي شركة بين دبا يكون قرية مركز صباحين أيقظ وذا السعودية وحي ما دين مقالة المقدسية عاصمة قرن كا بيش عالم كأيربورك كسوقيسي حجم جاي يسود وين تلو السمي عدو البصمالي واركيسي ورئيس بي بحيان باش عالم كرواسيين اسلام مركب التليفون بالا دراعي وان باش قاعد اقاقين داني بالله يري وحلقو يري انا في السلف وان كلا سعنا واحد حمر كده حوضو وان كلا سعنا انا عقابات كتاي هنانك جيد سعود كدور رشادة دل كان كده عيسو وان كلا سعنا واحد دوري سينا ننقرنين اي ادوكو سؤال مكو ويدنا قوان كمامل كاقو ما ادوكا قوان مسادات كانوا كقوان ويدنا أنا أقول آه تن لبا أدوغو أحمد مدوبة شقاكو مريد سوماليا أنا مسير كيدا شقاكو مريد حبين كم إذا ما ملودة دولدة فدرال كاتاي أوه قان سميسا مش شابد دادي بال قادن إسا كعمو كرو تالي شابد دادي قادن مايو وان أوه قان سمي يابير أمر وحالوغو سي إنو فيلا سوماليا تاقو مدى حوينا هالوحا قبصدو رال لقريو وقتي قو مدى سوماليا لليد كاكاق السمي يري كرال لقري وقول أمدى سوماليا دوسو هيت وأقول أمد الصومالية أسوه يتي تاسا كيانتي مدح وينها إنو يرى مدح وينها وكو إيمانيا لمرتقى هذه لسود ويهي إسلام مركي مركي ماشي لاتك مركي إيه قوغشي لاتك إيه قوغشي ماشي قدد لغدي واتقانا إلين وليم روت وكو صادر كو صادر صدي إيه مدى واها إيه كان يصادر صدى وكارد أها إيه فرينتا لو سو ديبع وليس كبضان إيه حانيها لغاها هيو مدح وينانو أنا قبل كجدو ورمحاق جدك كهاج لي ورمحاق جدك كهاج لي أذوق ياكو دورتي يا مام الأطهاي يا مدح وين أطهاي مد وحاتها يهجاميها هرق اللذا كيانكا إكسماي أفضو أنت أسوق جرم واحدة ورمحاق جدك كهاج لي وأنا أقول جد أكاش كير سمام الباكجرو النام يكلا دبين باكجرو دتك الهاب الجو هذا غضو مدح وين السيرة أرعاد أو كهذا أو واحد كهذا ما كان راسه كوا عاد وذا تين مامل خشجان يصير قبل كله كمان يقانو أو لا كمان بحنو دد بارة دك دنا كوا أفضوي ما يا لقولي نيو واحد دون تسمي واحد الله واحد دون تو سمي فرنت أنا عيد كوسو ديم تو قرينا كينيا كوسو ديم تي كينيا لك ما شغيلس عيد ما ذكرنا كنا حدود دوي جوج دونان دد كهذا كان هو دد يارسن ودل كودي للدفاع دان حساب تمام ما مول استان الروان احمد وكوري قال يا السلام عليكم. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وان وان غليسنا مركه شعبي هو غليستي دني دنبا جوق جوق دنبا ينعنع دبا وي كدباتي هوشان اساسي كو دباتي احمدنا ملك سول استاغو اني اي ما قد لي كو سوريجي حد ما حيتاي مشكله ما قد لي كو سوريجي ما حد قدر سطي ما قال هذا كلام نجاح يستاء كسماية أفضل هو كينيا نجاح يستاء كسماية هذا نوع قرين إن هاي هذه الدولة الفدرالية كان سومالي يتكان كسماية هذا نوع قرين وزير هذا نبي بغدان كسماية كدولة كلا هاي ستاء حرين وباهن السلام عليكم السلام عليكم ما شاء الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم ما قال هذا حكينا سوى عيسى
waxaan ka soo wacayaa galqaad ayaan ka soo wacayaa lakiin deegaankaan deganahay waa magaalada Mandera. Mandera joogta? Hadda galqaad ayaan joogaa lakiin deegaankayga rasmiga waa Mandera. Hadda hadlay isbalad xaawa i Mandera. Ha ree Mandera waa tahay. Sidaad u aragtaa maanta culayska la saaray hogaamiyaha kooxda Aranjan ee Deli ay beesha caalamku saartay inuu madaxweynaha lagu haqabsado oo xaaliya oo balajees ka bixiyo una hogaansamo shirkii dhuusa markeeb. Sidaad u aragtaa? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa kooxda yar in xoog la saaro. Horta kuwa xoog hadii la saariyo haddaan la saaro kuwa saameyn ma lahayn. Waa hor waa ogeed mataqaana magaalada Diriska nala ah oo balad xawo. Waa hor ciidamo Kenya baa iska soo geli jiray, dadka lagu gumaani jiray. Hadda maasha Allah ciidamada dowladda federaalka baa kontaroolada jooga. Habeenii maalin baan marnaa, waxaa la dareemay dowladnimo la dareemay. Axmed Madobe Axmed oo xuduud ku taal lahayd hadda cadaadis hadii la saari haddaan la saarin mataqaana saameyn kuma laha ma garad. Adigu ma deegaanka rasmiga ree Mandera baa tahay, madagoodyaha mise garanaa tahay? Aniga deegaanka degana kusoo jeeda waxa weeye waa Mandera. Mandera magaalada Mandera magaalada Beled Hausa. Okay, marka ma bi ree biibiwoon baa tahay, ma ree buur jamhuuri baa tahay, ma ree qalaliyo baa tahay, ma waxaa tahay, ma waraabeya tahay, maxaa tahay murale, ma dagoodiya, ma garna, ma shirmooge, bal is istaqbal. Maasha Allah, maasan tahay ani waxaan nahay dagoodi, waana dagoodi. Maasha Allah, dagoodiya faayi fardaan u soo dhawow. Sidaad u aragtaa dhibaatada ay dowladdaadi adiga ku gumaysanayso ay ka wado gobollada jubbooyinka oo ay doonayso inay NFD ku soo darsato, ma isdhihi kartaa maadaama aad adigu gumaysiga ku dhex dhalatay, nin Soomaaliya tahay, dadkaagii lagu laayay xasuuqii Wangala, in gobolladan kale ay hadda Jubbaland idinku soo darajiya, raalli ma ka tahay? Raalli kuma ahayn. Dad maqaana wajeer waxaa lagu diray mataqaana 10,000 oo dayiray doodan yahay xilkayga lagu diray. Hadda haddana waxaan aad iyo aad u jecelnaa maalmaha qiimaha inaan mataqaana Mandera ka saarno, wajeer ka saarno, gaaris ka saarno, waa la yaqaanaa bisii xuduudda meeshu maro, waa la yaqaanaa iskasta way garanaysaa. Jubbooye iyo haday jubbooye tahay iyo haday gedo tahay dhammaan mataqaana shacabka Soomaaliyeed inta Allah maalmaha qiimaha oo isku imaanaya mataqaana tilaabada baa laga qaadaya insha Allah. Ay faay shar galay baalka qolalka Garcia, qolalka Garcia waa garta. Aad iyo aad baan ku salaamayaa gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaasi waa nin dagoodiye ah, dagoodiye hore ay kugu sheegay, dagoodiye waa adigu ma taqaanaan anaa aqaano, dagoodiye waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimada ku faana way. Aad iyo aad bay Soomaalinimada dagoodiye ugu faanaan, aad bay dad u qiimo badan yihiin, wayna nala shaqeeyaan xogaha badan ee Kenya aan ka helno. Waa dadka nasiyo way ayaga murulaha iyo garnaha NFD degan, waa dad waaweyn oo ayaga ahaa siyaasiin ahaa wallahi nasiiyo xogaha, oo saraakiil ahaa xogaha nasiiyo cadowga Kenya iyo damacooda dalka iyo shirarka ay wadaan. Saaki, waxaan idin sheegnay warbixinta idaacadda Difaac Qaran ee subaxnimada soo baxaysay, aan ku sheegnay in Kenya guddi ay u saartay quburo ah oo ka mid yahay Moses Wetangula ninkii la dhihi jiray, rag noocaase quburo ah oo Kenya aad iyo aad arrimaha dibadda aad iyo aad looga dambeeyo in loo xilsaaray arrimaha gobollada jubbooyinka iyo burburinta dowladda federaalka ay hadda nabad iyo nolol jirto, inuu dhistaan dowlad ee ayagu leeyihiin, loo abuuro fagshinno ay Sharif Sakiin iyo kuwa asaasaqay oo aan dalka iyo dadka wadan u hayn deegaanada ay joogeenna laga nacay, loo abuuro shabakadahaas noocaasa la abuuro dhammaantoodna ay centralka Kenya Nairobi ay ka mataqaana amar qaadanayaan. Horaan ay kugu sheegin, xogaha dadka nasiiyo waa dadka reer Kenya, waa Soomaalida saxda ah, cowlyahankaa ka mid a walaalaha cowlyahan ee degan ee meesha layaad maxay ahayd ilaa iyo habaasweyne degan baa nasiiyo, maqaabulkaa nasiiyo, dagoodiyaha nasiiyo, ajuuraankaa nasiiyo, garaha nasiiyo, murulaha nasiiyo, waraabeyaha waa nasiiyaan, wardaydu way nasiisaa. Dad alla qof alla qofkii damiir leho Soomaali ho degaankaa degan waa ku xun yahay culayska asaga saaran iyo gumaysi wuxuu yahay uu soo arkay in gumaysiga asaga saaran in walaalahood kale loo geystay dhulkoodii diyaar uma ahan. Xogaha saasi noo siiyan guddiga la sameeyey waa idin sheegnay. William Ruto hadalkiisa waad maqasheen. Hadda marka doorashada soo socota, ninka sharaxan ee Kenya William Ruto weye, wuxuuna ballan qaaday in
وقعدت كين يا سوق قرين دونه قبل لذان حدود دونه ومرين دونه وأعود ديارة ذات يمدعي ذا نوو استعمال الدونه دونه قبل لذان جبوينك وحيني له ركيات واحد حشان يا ولي بقاد بوغ حشان أنا كحشان مية وأنا كلانجين وحين اسكعوده هين أهو ركي أنك لو لم روتو ننكي طوان طوانانك كن سوامالي حسوقي وانقالا كو حسوقي مواي دانيال تروبيكال أرموي اسكعوده هين دانيال أرموي بي اسكعوده هين وكلانجين ننكي هدا أهروتو وننكي أديركي وكو حسوقي داد فربادان سوامالي وكمانانا أنا سأوف عنتان بالرو دانيال أنا موي بيسكعدهين وبابين يا بيجي قدر لي هذا مو قدر لي هذا جري سمرهن أو ود بنو استعمالية قبل لا دورنا وقبلنا يا حدود ده دنا وحن كده حقنا دي ده علىنا حقنا كوي برو أي نقول يسوي ده هذا دم الدولة الصومالية الله شكل سنة مجرى قات كده حب بفوق السنة يا دولة أنا معمول أنا جاء أمر قاتي حمر كتر يا نواصم السنة يا أم واحد بوك سهل ولين هو توقع أنك سو قاري شعبي كينيان كنوا ديار بيهن وعن ربعين القصير إن كذا شكيه ما نندو يتي وعن مل كرا كقاضي أما عن سكرا عني نين دكتورة أو كينيانة أو هل كان سبنار أويمد أو قد يارنا يي سبنار حرون أي سكوجي أنا هيا لها أنت لا شراك أنا أشقي وحوجيري أنت كتب الصومالي أو قبل كه الصومالي قبل هذا جبوين كان كيف بتغسل تندقان كبلد حاوي إسماعيل أوكي ما هل كان سكتب هذا أنجا آدم برد عالو يجور رم ولا عيري آدم برد عالو ما العيري ها أنجا وكفر حسننا هواي يقول كأنجا وربنا وكينيا سيان كلنا وأنا رعسنا هو ده كم تغنى الناس وده كان صعب كينيا يكليشن كأنه غندران والنكلة هو كيات ينكلة رامحه هيتو ريل أودينجا وحوجيري أنجا هادانا هاي الشعب أنا كوكويا أنا هاي عتق وحنسين دونا ويليام روتو معال عصابة كوري ويا فيس بريزنت لو حكدة جاي آدم برد عالي سيان لو ملكيو دالكاس سي بدرالكاس سي انغا ان لا ك سوماليدو ليدها انو قادنو دغانكاسنا كونتي 48 لوغا ديغو وا انان انغو تاغيرنا ويليام روتو حدانا هي شعبيغا كوكويدا ماجورتي كينيا مصلحتنا كو جيرتو مستقبل كعرورتنا كو جيرو هلكو كفكري وا دكتور هيادها انترناشنال كو شقيه هلكان والله سبناوي مغايره البلديشي وحين وحن كجرا أن كم إذا هاي قرأ إليهن ككوي هذا أنت لك جوال كودان كم إذا هاي وحن لما أنت عطك السنة إن أوليم روتو إنه مدحوينا كالنقطة فرس برس أنت آدم برد على we love him بوداي برفيدي وأحكي لك مجا على أن دولي سجا إيه ذاتك يسأو دولينا يا دحالك يوم مدى الصوماليين وقاضي يكج على هذا آدم برد على ككويو يا كيانكا أنت لك جوال كودو ما يكون عين فارح معلن وأنا جميس يبغى يستاء أو ضل كي عن حر هاي المانتا إلهي إياك هذا جميس تاء كي كلا الصومالي كوك جين ما يالقون عي كنا وحالقون على هذا إنه أصدق كان يا أيضا أي وضد وعن ربع شعب شعب قال كان كجرا قد دعوة ريو بيج كان يو بيج كدفاع غرن أوفيشال كا سهرة وبيج كغرن كلا قد دفاع يو أدب إلا يشل يضر أدب ودني وحا بيرسونال كي يجرى لباتن كن أو فلوريسة بر يبتغنا يو فرند يجرى وشان كن إلا يهدنا وكرة كعلا يبيت كان إلا يهدنا وكرة كعلا حقها عن صوص صار إن أنا وضعتها وح صوص صار يا مجران مركب عن لنا هاي وهو قال سمع إن شاء الله السلام عليكم السلام عليكم المركز سعيد دني دم به المركز أنا كان يعرف هذا هلك عك جبهه أرك سعيد دني وين كجو الرماية والله قعد كهذي وماجورتي رجل بحياها صباحي ورأيه قال كاسيفت اللي جرب حي هذا في الشارع هذا ده هالجروها وأن دتك درينك دتك الصومارية أي قبان ويا دني وحسكر العسيي يما نمك الأرنجان يفرارة ما يي ما مر قبل ما يي نمك ما دشكران ما يي هبلايو وحاس إن دل كان أيوه هجاميًا أي سماره ذكرنا إبرته مرة وار رساق مرة وار رشيد أنت كلام الروتيا جواب تهدي اللباد إشارة دعائي كود دعائي نكي أها نكي غريق أها أمين سنة إنه دون هذا ساو هيو على إسكتوش إسكت ساري إسكروبي أي إسمرجي إنه كويرة هذا واره ورهد ها إسمرجين سماري وحنكجو يوحيرشم اللي كجو يسات كجو يسات
maamula jiro wardalkan adigu ma xukuntid waxbaha isburjin cid xilka kama saarne adeer umeerka kugu soo noqdo oo madasha ka soo qayb gal ayaa lagu yiri xaaji xasan nuur asalaamu calaykum soo dhawow gudoomiyaha dib u xoreynta gobolada jubbooyinka xaajiow aad baan kuu salaamayaa difaac qaran bejkana waa soo dhaweynayaa waa dhegeysanaya waraysiga suldaanka ka qaatay suldaankana waa bogaadanayaa waa dhegeystay hadalladiisii taariikhdii oo ka sheekeeyeyna waa dhegeysanayay aad baa kuugu habaleynayaa maxamed cale hadallada suldaanka waxaa kala dhex baxay sheekadii beledweyne iyo hargeysa ka dhacda maasha allah ku soco geedkii baarka ah wuxuu yidhi suldaanka bulu burdi ku tallaalanaa beledweyne ee 500 oo sano ku yaalle waagii qaxootiga lasoo dejiyey waxay yidheen uu yidhi sheemaha cabdulxasan albeere hadalkaas marka aad la dhamiso waxaa kugu soo baxaysa eraboorka kismaayo ee sidaha cabdulxasan ee hadda axmedow uu magac daray iyo waxaa isku fiirisay baarka beledweyne reerkan waa reer caawo meesha la geeyo waxay ku leeyihiin raag u waas baa lahaa jira ama sid maxaa cabdulla xasan waxaa rabaa inaad bogaadiyo intaas uma soo galay waxaa usoo galay shirki shalab bay dhaba ka dhacay waare iyo qoorqoor iyo lafta gareen ilma gareen oo aniga aaminsanaa inay yihiin maamul goboleedyada saxda ah mucaaradkana ay aaminsayihin inay yihiin ilmo farmaajo u shaqeeya laakiin anaa aaminsanahay inay yihiin madaxweyneyaal maamul goboleedyadooda ku qanacsan yihiin tuulo walba oo ka mid ah maamul goboleedyada ay xukumaan ay taageersiin waa bogaadanayaa hadalkii waare shalay oo ka jeediyey qudbadii oo shala waare meesha ka jeediyey waxaa suxare day iyo axmed madow suuqa ka sar dhinac walbaba qoorqooraa ku xagsaday wuxuu taabtay nin axmed iyo dana inay yihiin niman soomaaliya inane cabdicasiis lafta gareen wuxuu ka dhawaajiyey abaawulkii shirki dhuusamareeb axmed madoobe asigoo godoon ah oo aa diyaarad raaci karin oo wuxuu yidhi helicopter kismaayo looga qaado ayaa aniga ka soo saaray nin soomaali dhex keeno dhuusamareeb keeni isla markii oo shirkaas ka laabtana william ruto wuxuu yidhi uma laaba karto marka nin asiga markii godoonka laga saara asiga haddana godoonka isku sii celina meeshaas waxaa ka dareemi kartaa axmed in shala godoonkii laga saaray oo haddana william ruto ku sii celiya meesha ka dareemi kartaa shalay markay soo degeen saddexdii madaxweyne ee boorka yimaadeen ee laba shiray beesha caalamkana wareysatay lagu yidhi maxaa u aragtiin danaya axmed madoobe danaya axmed madoobe sababaha ay u diidan yihiin shirki dhuusamareeb iyo wixii kasoo baxay faahfaahin buuxda ayay shalay galab ka dhiibay marka eelaboorka xamar yimaad sababihii beesha caalamka way og tahay dani wuxuu rabaa inuu xusool iyo sanaag xoog ku haysto wax kale dana ma raadanayo dani wuxuu rabaa inuu leelkasi iyo dhulmahate iyo warsangeli iyo dishiishle iyo calash saleebaan oo asigaa rabin oo rabaa inuu xildhibaanadooda asiga soo xulo oo gacantiisa kusoo xulo wax kale dana ma rabo okay axmed madoobe muxuu rabaa waale waa beesha caalamka arrintu way sii baaray dadka waa quburo axmed madoobe waxaa la yidhi wuxuu rabaa 31 qabiil oo 3 gobol oo jubbooyinka degan oo hal qabiil oo taageersan aan jirin ayuu rabaa inuu xukumo siduu ku xukumo karaa marka axmed madoobe wuxuu rabaa 31 qabiil ayaa jubbooyinka degan 31 qabiilna hal qabiil oo axmed madoobe taageersan inayna jirin adigana waa ogtahay bulshadana dhegeysanaysana waa ogtahay oo anay reer jubbooyinka ahay ma taageersani adiga reer jubbooyinka ma taageersani anay adigana isku qabiil manina hawiya ahay adigana nin daaradaa tahay adigoo nin daaradaa waa diidan tahay anaa nin hawiyahana waa diidanahay ninkii wiilka digil barofesorka digil oo adii hore aa wareysanaysana wuu diidanahay nabadoonkii jareer weyne aa wareysatana wuu diidanahay nabadoonka ceoramale wuu diidanahay ajuudaan waa diidanahay dir gaybaha ee ka koobantoo dhanna way diidan tahay okay
marka ma suuragal ma tahay axmed inuu saaka ku gorgortamo soddon iyo kow qabeen farmaajaha ii qasbo kasabha ii qasbo farmaajo mana qasbi kara anaga maye naftirkiisa ku raaco maye oo yii axmed waa kuu qasbaya farmaajaha na qasbi kara maye oo farmaajaha naftirkiis farmaajaha mana qasbi kara anaga ma qasbi kara farmaaje sax marka axmed waxa isleeyahay anaga horta dadka dubooyinka soo jeeda hadaan lahay axmed xil kuma haysta axmed in la xero ayaa ku qanci karnaa oo cadaaladda la hor keeno oo annaga aa maxkamadda tagno oo aa ku doodno kiisaskii oo noo geystay maxkamadda la tagno ayaa ku qanci karnaa adigaa ognahay inuu sii joogi doonin laakiin annaga axmed inuu naga fakado ayaaba doonaynaba axmed annaga maalmaha maxkamadda waa xari doonaa ama aa ku xerno dibidaha ama aa gudaha ku xerno axmed maalm maalmaha kamida waa xeri doona okay waxaa ii soo haray barnaamijka gado dadkii reer gado annaga waxaa kasoo jeedaa dubada dhexe dubada dhexena waa ogtahay axmed heshiiska oo ku galay qof walba oo soomaaliyana waa ogtahay dadka reer gadona way ogyihiin dubada dhexe axmed heshiiska oo ku galay marka annaga go-aanka reer gado ee soo saarayna taageersannahay shirka garbahaareya ka qaybgalaynaa maamul sax ah oo ay soomaaliya u dhan tahay meeshaasaa kusoo dhiseen xildhibaan doorashada ii soo artay xildhibaan doorashada soddon iyo kowda qabiil ee degan jubooyinka waxaan kusoo gelaynaa doorashada xildhibaannimo garbahaare baardheere baxaabo luu waxaan kusoo gelaynaa degmo baarde oo gala katasitaa kusoo gelay marauuran meeshuu kusoo galayaa galgacal meeshuu tagaa darad weyne meeshaa tegay diilin brevle meeshaasoo tagaa hawiyi meeshaasoo tagaa qabaa-ilada ogaadeen oo absoma ah oo magaca kumada ula baxay oo beenta ah oo haaf ka mid a asaga ay diidayihiin colihan wuxuu kasoo galayaa barde maqaawl wuxuu kasoo galayaa barde reecaamir waxay kasoo galayaan barde wax kumada la yidhahaa ma jira kumada waa sheeke axmed madoobe samaystay oo raba absamihii deganaa jubooyinka oo rabaa inuu ku gumaysto absamaha jubooyinka degan annaga inagu fikrigii wuu gumaystaa kenyaatiga ku gumaystaa ayagana awel waxay ahaayeen waxaa la dhihi jiray waama bare a dhihi jiray dhulkan waama bare ogaadeenkii dadki waama bare ay kamid ahaayeen kenya diiday ahaayeen dad ajnabiga a ogoleyna ahaayeen laakiin wuxuu